wadatashi iyo isxogwareysi ku saabsan halka uu marayo iyo waxyaabaha ka qabsoomay mashruuca caymiska xoolaha oo ah barnaamij loogu talagalay in dadka reer miyiga ah ee ka qayb qaata uu waxtar u yeesho marka ay abaartu dhacdo, ayuu daarnaa shirkan oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda xanaanada xoolaha dhirta iyo daaqa Soomaaliya, isla markaana ay ka qayb galeen agaasimaha guud ee wasaaradda, wasiirada xanaanada xoolaha ee maamul goboleedyada, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda maaliyadda iyo wakiilo ka socday qaar ka mid ah bangiyada dalka. mashruucan oo ku saleysan nidaamka caymiska xoolaha ayaa wejigiisa koowaad waxaa laga fuliyey maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, waxaana wejigiisa labaad dhowaan uu ka bilaaban doonaa maamul goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug, iyadoo barnaamijkan la filayay inuu dadka reer miyiga ah gaashaan u noqdo si ay ula tacaalaan dhibaatooyinka soo wajaha xilliga abaaraha. waxaana mashruucan maalgelinaya Bangiga Adduunka iyadoo ay fulintiisa iska kaashanayaan wasaaradda xanaanada xoolaha iyo hay-adda Sabri. agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha dhirta iyo daaqa Soomaaliya mudane Maxamed Cumar Nuur oo shirka furay ayaa sheegay in mashruucan ay dowladda ugu talagashay inay ku kaalmeyso dadka xoolo dhaqatada ah oo dhibaato weyn la kulma xilliga abaaraha. dadka hadda waa inay ogaadaan inshuransigan inay dowladda ka timid, dowladda lacagtaas meel kale way u leexin kartay laakiin dowladda uma leexinin. waxay muhiimad u aragtay dadkeeda xoolo dhaqatada ah inay ku kaalmeyso ninkii 110 inuu iska bixiyo 90% dowladda ay ka bixiso. haddii ay aan lahayd 700 in loo celiyo ama 500 loo celiyo ama $100 loo celiyo, lacagtaas 90% dowladda Soomaaliya ayaa bixinaysa. runtii kulanka maanta aad ayuu muhiim u ahaa, waxaana ka dhacay wadahadal aad u ballaaran. wadahadalkaasina waxaan rajaynayaa cid walbaba inay jawaabtay sugaysay iyo waxay rabtay inay ka heshay. waxaan rajaynaynaa shirkadaha Soomaaliyeed ee bixiya adeega insuransiga, hay-adda Zebri, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadaba iyo ILRI inaan si wada jir u shaqeyno si aan u hubino in dadka Soomaaliyeed ee dhiban, waayo xoolo dhaqatada waa dadka ugu nugul dadka Soomaaliyeed oo mar walbaba dhibaatooyinka cimilada keentay ay ku dhacaan, mana la saadaalin karo meesha roobka uu ku da-ayo iyo meesha kale. marka waa hawl sahlan maaha. caymiska xoolaha wuu ka duwan yahay caymiska kale ee caafimaadka, caymiska kale ee marka waa wax climate kale qoseeya. wasiirka xanaanada xoolaha Hirshabeelle Maxamed Maxamuud Ibraahim Goodir oo ku hadlay magaca maamul goboleedyada ayaa xusay inay muhiim tahay in si wada jira looga wada shaqeeyo mashruuca caymiska xoolaha oo muhiimad weyn uga fadhiya xoolo dhaqatada. aadaan horta ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno, waxaa weeye waxa aan isku haysanaa ma ahan wax shaqsi maaha, waa un sidii wax u hagaagi lahaayeen. waxaa laga yaabaa qofka inuu si wax u arko, qofka kale si uu arko, qofna qofka kale qalbigiisa kuma jiro. marka in laga doodo, la tasgareeyo, la murmo waa sunna, kadibna heshiis laga gaaro sidii wax. waxaasoo dhan ujeedadeedu waxay tahay inay wax hagaagaan. dhammaanteen waxaan wada shaqaynaynaa ummadda Soomaaliyeed oo wada shaqaynaynaa. nin walbana dooruu kaga aadan yahay oo la raaciyey. marka doorarkaasi siday u wada jaadan qaadan lahaayeen oo risalka kama dambaysta ah wax nooga soo baxay ay u noqon lahaayeen wax wanaagsan. Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.